السلام عليكم مغيرت كحران جنرال كينا دير نيوز ميل والباجوكتان هذا جان يدين سلامينا سلام كدبا ويسكا الله ونحرستي وزيركي هوري اي هولها قد يدبو ديسكا سوما عليا عباس سراجا يا بيان اي سو سارين كسو دوي حكم كديلك اه اي ساكا لقفو لي احمد عبد الله عيديد بيانكا kaso baxay qoyska ayaa lagu sheegay in maanta ay cadaaladii timid ka dib muddo dheer ay raadinayeen qoyska waxay u mahadceliyeen cid kasta oo ku lug lahayd dadaaladii cadaalada loogu raadinayay marxuum Cabaas Siraaji qoyska Haaji Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo ah qoyska uu ka dhashay Allah u naxariistay marxuum wasiir Cabaas Haaji Cabdullaahi Sheekh Siraaji waxa uu soo dhaweynayaa qisaastii maanta oo ay taariikhdu tahay 22ka Oktoobar 2022 lagu fuuliyay gacan ku dhiigle Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid oo si bareer ah u dilay marxuum Cabaas bishii May 3/2017. Qoyska waxa uu muddo dheer raadinayay cadaalad u helida marxuum Cabaas balse maanta ugu dambeyn cadaalada ayaa timid. Qoyska waxa uu u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xaqiijiyay in ay Soomaaliya cadaaladda ka shaqeyso. Sidoo kale waxa qoyska halkan ugu mahadcelinayaa saraakiisha sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay'adihii dawliga ay hawshaani qusaysay. Ugu dambeyn waxa uu qoyska Xaaji Cabdullaahi Sheekh Siraaji halkaan ugu mahadcelinayaa ciid kasta oo qayb ka ahayd geedigii lagu raadinayay cadaaladda marxuum wasiir Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Waxaan leenahay mar walba garab istaagiina waxa uu noo ahaa qiimaha ugu weyn Soomaaliya Soomaali baa leh bulshana waxa ay ku wada noolaan kartaa cadaalad. Dhanka kaleeto wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Guute oo ka tirsan gobolkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in goordho ay ciidamada gudaha u galeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in wax iska caabin ah aysan la kulmin ciidamada dowladda isla markaana ay si nabdoon kula wareegeen Masaajid Cali Guduud oo ah deegaan muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeelaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sii socon doonaan isla markaana ay u dhaqaaqi doonaan dhanka degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay maanta qabsadeen ciidamada dowladda. Ayaa waxaa dhowaan Al-Shabaab ay ku soo bandhigtay odayaal hubaysan oo sheegay inay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda balse lama oga waxa hadda isbedelay maadaama ay isaga baxeen halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka qarxo deegaankaasi maadaama haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo. Hawlgallada ka socda Shabeelaha Dhexe ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn kadib markii ciidamada dowladda oo saldhig ka samaystay degmada Adale ay deegaano hor leh kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Asxaabta meel walba aad joogtaan waxaad isku daydaan inaad beejajka noogu shargaraysaan si aan hore ugu sii socono. Aad ayaa noo maasantii meel walba aad joogtaan.